toda embajada me trae. Adna la ba kufante limin wahak gadaba laba la fi sochki. Adna la ba kufante limin wahak gadaba laba la fi sochki. سودو النبيل صاحب غالي أتباني سلامنا برامج كنا نوش شرقرية حوى وير متقارنا و لسكا قحوة السنة يا مبارك يور سيادة يا صاحب غالي. أديد السلام عليكم مقلي أديد وفي علي. ما شاء الله أدبن صاحب غالي البغر أدبن كو سلامينا ما شاء الله وسلام كل يلاب أنكو سلامينا سودو صاحب غالي. أديد بول ما صنت هاي هذيك يا صاحب تمشي كتير توه على ياي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برامشكو وبرامش هذا الموضوع في عنك كسوق أرتو ربك هذا الوي معنيه سو. رفق هذا المعنى يقولون حوية حقيقة ذي واقع تري وجهها لوجهها سياسة جيسك أفريقيا سحقيقة واقع اللغة هاللون ده أيو فيره بالباس هذا أيو حبان الحيرين واقع أيها سحقيقة ضبطها من لغة هاللون رفق هذا المعنى هو أساسا فهمي أنا صفي عن صح وحي سؤالو يناد ويدينا السودية أربعان وينان كي جوابه thank you aad baad u mahadsantahay dabka hadalkaan meesha ku soo qornay waa sidaad u aragtid dhalinyaro badan oo waxa gabadha gudoomiyaha haweenka soomaaliyeed noo salaamaya axya wadani soo dhawaa salaam mid lamid anagana waan salaameynaa marka maasha allah aad iyo aad baan u salaameynaa asxaabta kulli adduunka dacladiisa daafiis meel alla meesha joogtaan aad baan idiin salaameynaa maanta boqorkaan nooca suuman boqor nabiil ما شاء الله وانك هذا ركتين أو دبك هذا الكي رنت ما تقعنا أو حقيقة كهلا ما شاء الله وحربي إن كله وذاك حوا غير أو ما تقعنا لكن كان دسوا نجسوا قادي دتك ما تقعنا حتى بس دب هري سياسة ولا صو شق سنجري أو ما تقعنا لا صو شق سنجري سياسة دي حتى بربرتي أو غوكلا يعي اللي يردي ما تقعنا شركة تجي لها أو ماشي عدكو ده أما فكرته ده كدي من لها استيل متقانا دتكي اي ماشي تاغن يين او متقانا اي دتكي افكا قبان ايان دتكا محاد باق ودر لهد او معنا سيديبا لوغا قد بلها او در سيركي او در ربا حتى كسعودي ان ارتا ادي اد بضما تسانتا اي ولا الله ان ادي ايو برامش كو قامي ايو دمان مجتمع ميش كو تشرينا وحالا ان برامش كي سي قارسي او مدو صوماليات او سيو شير قرأي ايدي قرأ ليا سي دتكا لانين لولو داقان برامش كا روحانتي اني ارمها سي ان اسبدل وين باكد عاي ايتوبيا ودن قلعي راها اسبدل كاسي واحا هرمود واحا قومي دا ورمضا او حلو فايسانا سا قومي دا امحارا اسبدل كاسي واحا سعودي سادح سنادات بسعودي داد بضان باكد انتاي كنو فواي وادو قيد ريزولوزاري ايتوبيا نو اي رس عسي اللي كورسي جيسي كدقي كاسو هاري ريزولوزاري هوري كهوري تكريغ اها waxaa soo dhama marka la isku soo duubo dhamaantood ba Ethiopia waxay dhabadii cagta saartay imi ka dimuqraadiyadda waxay Ethiopia cagta saartay inaan cidna la caburin karin inaan cidna loo agjuglayn karin in ummadii jeelasha ku jirtay 20,000 iyo boqolaalka sano qaarkood ku dhinteen qaarkoodna ku dhibaatoobeen qaarkoodna ku dhabeeyeen la soo daayo sababtaasina waxay ahayd sababta isbeddelka keentay dimuqraadiyadda Ethiopia marka gaar ahaan inaga Soomaali ahaan Ethiopia sidee ino saameynaysa dimuqraadiyadda ka dhacday dhamaan guud ahaan Ethiopia oo dhan Soomaali ahaan waxay ino saameynaysa rejimkii hore ee Cabdi Maxamed Cumar hoggaaminayay oo madaxweynaha ahaa wuxuu xulufaysanayay Tigreegii waqtigaas xukunka hayay iguna in meeshii laga qaado laga takhaluso hase ahaatee Soomaalida qaarkood inay cabdi ilay maanta markii la xiray ee ummada Soomaaliyeed laga qabtay ay rasuul dhala oo nin rasuul ah u haystaan oo qabaa'il iyo isir iyo
ترايبك وح أفكا لغة قال دقول أي كنت هاجري يعني بيلها وقاعدينكو أن روحانتي تاسنا مت لغي يخي يخصوله ولا قح ما ضين تهاي ولي بوح كلو يقول سب بري رو تاجري مركي وما دلقي خبطي صومالي يدعب دي لي حكم كيسي لما كلا يراها أن أون أن إف إن جي أو غا أور كلا يراها لغو دوافا يا قحوتيك اللي غيرت سيدو مريكن كي يوروبا الحقيقة دوا تهوي أن أنت كسوكو دولدة إثيوبيا ومي تشوتشن أفريقيا صدام بيلوت بعد دكان دولة دكان كصومالي دي إثيوبيا قريب ميت بيكي نما كلا يراو قاعدينكو أما معارضها هذان أما محافظها هذان أما إن شيء هو هلا بحان أنا نفلا يراها أما وح كلا هلا بحان وبيل كم إذا أود دكتب بيلها دولة دكان كصومالي دي إثيوبيا سفيان دور يسقاشن كي مركي دولة دكان كصومالي دي إثيوبيا لا صور دي سي لسو أمكي لسو أساسي dadkii isugu yimiday baarlamaanka sidii loo qaybsaday uu ku dhareysanayay 2019 صح beelaha hawiya ku jira xitaa oo degan dhulka deegaan ku leh ilaahay baa ku dhaarshay ninkala Soomaaliya oo ku odhan kara beel hawiya ah oo karan leh hawiya jidla hawiya la yiraahdo ayaa Itoobiya degan weli maad maqashay may weli maala maqal dhegihiina waxa daaliyay in maqallaan waxa weeye dhulkii ogaadeen iyo dhulka ogaadeen dhulka ogaadeen sax taasina lagu meelayo midnimo Soomaaliyeed inay Soomaali qacmaha is qabsato sufyan aan Itoobiya waxa ka socda dimuqraadiyad waxa ka socda xulufaysi siyaasadeed oo saxa sax dadkii tigreega la soo shaqeynayay ee la soo shaqeysanayay ee ummada ku xasuuqay maanta daaqaday ka baxeen oo waqtigii way isbedelay de ilaahay waa faa'am lima yurid waa siduu doonaba yeele ma sha Allah sax xaqiiqada iyo waaqaca dhabta ka jirta deegaanka hadda bolol waxa weeye in la doortay markii hore waxa la yiri waxa markii hore in loo bunbuniyay yar kale yiraahdo Axmed Ilka Casay Baladeeg ilka casa waa temporary buu ahaa intii ma taqaana siyaasadii la kala saarayo oo waddankii uu qalqal galay deegaanka uu qalqal galay bay ahayd laakiin dadka waxay aaminaan inuu macnaa madaxweyne dhab u yahay wasiirkii hore wuxuu ahaa wasaaradda maaliyadda ee xukunkii Cabdi Maxamed Cumar sax waxaad arkaysaa Universal TV iyo TV-ye gaar loo sameystay iyo wali BBC-da oo ku shaqeysa interest gaar iyo dhaqaale gaar ah inay lahayd madaxweynaha shanta sano ee soo socda waxaa loo doortay Axmed Ilka Casay horta waxaan uga tacsiyeynayaa saxaafadii xorta ahayd ee ummada Soomaaliyeed lahayd ee BBC-da VOA-da iyo Universal TV inay god ku dhacday ay noqdeen kuwa ma taqaanaa qaas ahaan ma taqaanaa dad gaar ah u adeegaan oo loo maleeyay inay ma taqaanaa Soomaalida u dhaxeeyaan ay u siman yihiin loo maleeyay jiray laakiin maanta waxa weeye ceebtooda inay noqdeen kuwa dad gaar ah oo ma taqaana oo jeebkoodu un inay ku shaqeystaan ee noqdeen absolutely marka inta ka bacdi bunbuuntii ay miidiyaha la galiyay BBC-du ugu horeeyay Universal iyo VOA-da idaacadda lagu magacaabay Mareykanka leeyahay waxa ka dambeeyay wadigooga waxa ka dambeeyay inuu yarkii yaraay la bunbuunay ilaa 5 sano soo socday isaga isna uu wali is casilay sidana aan yeelnay anagoo sidan eegna in qirtu baanu qaadanay in jirti baanu qaadanay ma garatay sax afaf noocaas uu ku hadlayay marka walaal xaqiiqada iyo waaqaca jira hadaba waxa weeye maanta hadaba isbeddel kale dhacay baadheeg sufyan isbeddelka kale ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa weeye waxa la doortay oo madaxweyne ku xigeen loo doortay Mustafa sax madaxweynaha ku xigeen baa Mustafa loo doortay Mustafaan hadda loo doortay madaxweyne ku xigeenka dadka qaarna ay hadda ilay waa nin madaxweyne buuxa ilayeen maxaad kala socotaa oo ma taqaana bulshada aad kala wadaagi lahayd walaal waxaan kala socdaa Axmed Ilka Casay shir jiraayid buu qabtay magaalada Addis Ababa ku qabtay waa ninkii ugu horeeyay ee social media iyo media soo galiya ee ka hadlay magacaabistii iyo isbeddelka ka dhacay deegaanka xaqiiqada markaan ku hadal sax ninka newska ugu horeeyay laga helay ninkaas waa wuxuu sheegay wuxuu hadlayay 23 daqiiqo hadlayay wuxuu sheegay inuu madaxweyne ku xigeen loo doortay Mustafa Agchar ahna si hayaha kursiga madaxweynanta madaxweyne la soo dooranayo muddo kooban
سفيان marka madaxweynaha la doortay sheegaya ma madaxweyne waa mid aan saliyar raatoona lahayn sidii kuwii hore oo kale صح gebagabadii guntii waxaan leeyahay niyow waaqac iyo xaqiiqada ka jira deegaanka iyo annagaa badan iyo annagaa sidana iyo waxaan shaqayn mayse waxa weeye qoriisku dhiib bay ahayd oo xukunka kolba qolaa meel soo gaadhsiinaysay ama kolba cid baa meel soo gaadhsiinaysay oo intaasoo madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida itoobiya soo maray ilaa maalintii la dhisay. Maanta 2018 lagu joogo 10 sannadood uu haystay cabdi maxamuud cumar oo reerku kasoo jeedaana reer ogaadeyna uu ahaa, ama soomaaliya oo dhan ha dhibaatay iyo cid u doonana dhibaatada gaar ah u ahaato, taasi mid inagana khusaysa maaha. Waxa weeye maanta waqtigan loo ordayo waxa weeye kursiga ugu sarreeya dowladda deegaanka soomaalida itoobiya ninka madaxweyne ka noqon kara ee ummadda mideyn kara ee gogol fidin kara ee bilaagudabtii waa nin kasoo jeeda beelaha direed. صح haddii aan laga maarmeyna oo xukunka weliba awoodaha fiican ee qeyb laga siinaya waxa weeye iyaguna nimanka la yidhaha jid waaqaa, marka xaqiiqada iyo dhabta waaqa aynu ku hadlano walaal, ma garaad جد واق وانا منك الدلمديد dulmadiid absolutely سفيان ايغ واخ كرسي حتى ما لو مغعابي ان واخ جغا ما لا سيي ما دام ايغ حتى ددك سومااليده اي متقانا اي كميد اهاين او هلغنكي اي متقانا اي كو جيرين او ميلو بدن اي اسكغي يمادين ان متقانا ان دلمديد اي لا بخين او دلميغا ددكو دن ان كسو ودا هيستاي ماركا ايغو دي حالكودا حتى حقيبو مريا ان هورتا weli waxa socdaa gudoomiyihii xisbiga oo axmed shida ah oo xisbigii qabsaday iyo gudoomiye ku-xigeenka laga dhigay madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigay ahna sii hayaa kursiga madaxweynaha mustafe. Waxa loo yeedhay ergooyinkii degmooyinka iyo gobollada, waxa loo yeedhay wasiiradii hore, agaasimiyaashii hore, qiimeyn wax la yidhaa habay galeen. Deegaanku wuxuu ku jiraa iminka in xaaladii waddanka ka dhacda la qiimeeyo. Qiimeyntaa kasokow ayaa xukuumad cusub lasoo dhisayaa oo wadaaga oo jid waaqna ka haysato awood buuxda. صح marka qiimeyntaasi ka hor dhici mayna, qiimeyn baa socota. xisbiga qiimeyntiisu way ku dhammaadeen, 6 xubnood iyo 5 xubnoodoo meelana waa laga qaaday golaha fulinta iyo golaha dhexe, oo weli waxaa socda sufayn in xididada loo siibo rajiimkii ummadda dhigmiirtay, ummadda soomaaliyeed ee soomaali galbeed, in xididada loo siibo iyo tigreegii hadhaagiisii. qorshahaasi intuu socdo siyaasaddu kama sii hordhici karno, mana odhan karna sidan iyo sidan, laakiin dadka baleenka ugu jira dowladda Itoobiya qorsheynaysa ee socdaa waxaa ka mid a jid waaqiyo dadkaasi beelaha direed ee dhulka degan, ma garaad. سفيان ان علنك سيداد واركتا ان هدا متقان علنكن هدا ان دبت ان متقان علنكي هاشو كسورنيت او دينا عكلا يلوغو كيهد ان مانت ان مادام ان علنكو دادكو مركي سوماليد الله فيريو ان 88% دادكو ما يلوغو دا عسان يهين مسقار باكا سور جيدو نيرون هانتي وحل ليا علنكاسي inuu ashaarihiisa galo uu ku degdegay waxa ka horreysay tallaabooyinka inuu degeysteen inuu baadhis sameeyo, inuu arrimo badan oo ka horreeya uu u daadegay ahayd. calankaasi dad badan aad bay u saluugeen, iyo weliba hees meesha laga qaaday uu joogay oo heestaasina ahayd heestii soomaaliya ay toosa isku tiirsaday, sidii la leeyahay 5tii Soomaaliyeed inay isku timiday, welina dowladda deegaanka Itoobiya uu ka mid yahay dhulka Itoobiya. arrimo badan oon iswaafaqayno siyaasiyan murugsan baa meeshaasi kasoo baxay. calanka la bedelaya iyo heestii soomaaliya ay toosay baa laga qaaday, iyadoo dhulkuna dhulkii weli yahay Itoobiya ka tirsan, balin maadareeg. marka waxa weeye waxaan isdaba weydaaranayaa iyo dhallinyaradan doonaya in hanka la kacaan oe siyaasadda aan aad u fahmin aan bislaan, weli qiimeyn baa dowladda deegaanka soomaalida Itoobiya ku socota. qiimeyntaasi dhowr bilood bay qaadanaysaa. waa gudoomiye, waa wasiir, waa agaasime, waa manmaareeye, dhammaantood waa taliye, waa kabtan, saasaa loo wada dul istaagayaa. qiimeyntaasi wixii kasoo baxa waxaa lasoo dhisayaa xukuumad cusub oo wadaaga, oo anfacda, oo cadaalad ku dhisan, oo anfacda deegaanka oo dhan, oo soomaalida oo dhan iska wada dhex arkaan walaal.
ما إن شاء الله إن رئيس الوزراء أما دولة إثيوبيا علن كهذا متقانا إن قفك السبين كسو حرية ولي هاي وكل واقعي متقانا رئيس الوزراء قفك السبب مسكح دي سي أما متقانا هذا الكيس إنه ماشي كدي بنكر أو قف لا بيوسكرين أما قف أفكار لقبانين لكن علن ك إن هلا بدلو لكن قفك السبب إنه حرية غاتو متقانا إسكو في الناس اللي جاره وضدك السبب والله ربا لكن إن إثيوبيا علن كم حيك سو جيد سي هاست ماشي لقى قاضي مسوي واحد لما كمان دهن محل اللي بعطيك كيني كرتا محل معناه سدابة معناه أرتن إيه ونقول كرتا ما أرين أو لقسي متقارنا إيه لقول اسمه نقول كرتا مس أرين وحين نقول كرتا وهدي ده أنا ما دخل إسلام قال إلى ما يجي كرتن إيه وده هذا اللي وده فريسته الدولة دي بقى اللي وده هوس تجاي أرد سوا يقولي له هوس لو ده هوس تجاي والغالي يروح كسب عيلة هذا كور كحكمته مرك إيه أرتن هو لقول سال هذا وش أنت هو لقول يرد دق دقي باتري مرك يتوبي محل كسر صارته كلها هاي نيو سادوك سونت هاي حكومة هو قامين يو دكتور أبي أحمد رئيس الوزراء وعليكم السلام إثيوبيا ورحمة الله وبركاته، كل اللي نسوده هذا صح؟ لما تيجي شو شرقي برامج كي نقول عليها برامج كان فضل توصي شرقي سي او كل يلا بنقول شرقي برامج كان صح؟ حكومة هو قامين يو دكتور أبي أحمد رئيس الوزراء إثيوبيا دولة فدرالك إثيوبيا مدير بيتش تاولال سينوك سون هاي بقى صح وانا افر بلود دمين صح؟ وحال أفر بلود لنين بيجرتها أن يلو أفر بلود عند لنين ودن كده نا وينا إثيوبيا ذلك سي هذا إسبدل كا حاولوا يكو صعدة هذا تهاي وضمن أفريقيا شارك الله إريتريا سودان صوماليا ولكن جيبوتي حال الله كجيستي والله لا صعدة ما الربا مركها قديه إثيوبيا لقمة دق دق كرو وايو وحسيها يستولي رجيم كي هو رأيت ها aya wali xididadiisu ka sii taagan yihiin صح dowladan dr abiy ahmed oo gaaminay waxay xoog saartay in dowladaha jaarka ah horta marka hore kenya iyo ethiopia ee heshiis ay galaan iyo somalia iyo waliba eritrea iyo djibouti qadeeg iyo sudan iyo waliba masar arrimihii dibadda markii xididada laga soo saaray gudihiina by step by step si qabow ayay nimankani u soconayaan gudaha oo waayo ma oran karo in si xawliya gudaha loogu dhaqaaqaya waayo gudaha waxa ka jira qoomiyado iyo waxa ka jira kalero iyo nidaamyo kale ka jira marka aan waxaan u arkaa inay si yar hoose oo siyaasad qabow ah ay gudaha ku soconayaan dibadiina de horey u soo xireenba nimba abdi ilay ninkii u lahaa dilka yeena dadka laayay ugu qasbay oo u baxsaday suudaan sax suudaan warqad baa loo qoray oo la soo dhiibay ninka ma garatay صفي عن مركها إن جدها وحكو صعنا صار له فلاي بيكون دولة صار نجح حكومة ده إن أبي أحمد أركتي ده نو أركي وايو وحوليه يا هاي ديمقراطية يا نظام يا إنه تشيلش ضد كي كسو صاره إن حقوق الإنسان كي يضد كي حدنا يا محكمة ده هي دي بارس لو سمعيو إن تلياش إذا مضى إذا كان كي يقول سري بورت مركها ورجع جدها كقاضي أو لورينج ريسو ميرا أو نتقرأها وحلو جب إنك يسردون كإذا مضى يتوبيا فدرال كيستي ولا بدلي aan baysta baysta bay waxaan walaal u socdaan Soomaalidu dadku waxa ku maamahan Romi maalin kaliya ma dhisanto marka ninka wax la galaya maxkamadaha haddana waxa la sii gali doonaa xuquuqda insaanka ee jeelashii waa la galay waa dhisabo la soo daayay dad badan way soconaysaa kala reey tagaysaa way soconaysaa saasi nidaam noocaas ay u shaqeynaysaa aan waa saas leh Dr. Abiy Ahmed xukuumadda hoggaaminaya oo siyaasiya ما شاء الله محبة قدر لي هذا الشرير كاس على جيجي إلا يدسوا إلا يدري الربا وحاجة بيلا بلا بلا ولا يلا ما تقارن السياسة تني اللي تشان قادان ربا لكن داد أول فاشن كي هراء ولي بقى ما تقارن ماشي داد كي أما وزير لها أما داد كي ماشي نقول أقون طلوا لها إلى يسكوا جبابين أو ما تقارن اللي يردي ولي بقى دار لوري حي ما تقارن محبة قدر لي أنا نقول حسب بيان هراء ولا هنشني حسب بيان هراء ولا هنشني بارك الله كشوف فارت هذا ماي ان بلا هدرايد ميش دغن waxaan ugu baaqayaa dhamaan ugaaska guud ee beelaha ciise iyo suldaanka guud ee beelaha isaaq iyo ugaaska guud ee beelaha gadabuursi iyo dhamaan ba gaadsan garre akishe gurgure quraanyo iyo surre dhamaantood ba waxaan leeyahay salaadintii uqaashiin iyo ugaasidiinu magaalada dir dhamaan aad isku tagtaan xisbigii beelaha dareed lahaan jireen ee uu hoggaaminayay Allaahu naxariistay Cabdimajiid in dib loo soo dhiso oo dib loo soo aasaaso oo dib loo soo unko
oo dib boorka looga jafo oo doorashooyin baa la geli doonaa iyo tartanno iyo olole la gelayaaye hadib isku soo abaabushaan qorshe waxa socday hore uga socday diridhabaxa qorshe diridhabaxa ka socday beesha ciise weliba ugaas mustafa fidiyey oo beelahaasi direed uu fidiyey sharar baa socday shararkii wejiyo fiican bay kusoo gabagaboobeen wejiyadii labaad baana bilaabmayay siyaasiga ahaa iyo xukunna lasoo saaro qorshayaasaasi walaal way socdaan waxaan u leenahay dhammaan mujtamaca qoomiyada direed meel kastay ku nool yihiin inay howlahaasi u baraarugsanaadaan nin kastoo han ku jiro ganacsatada waxgaradka inay diridhaba iskugu tagaan ugaaskaa beesha ciise uu marti qaadayo dhammaan ugaasyada kalena ay kasoo qayb galaan iyo salaadiintu aad baanad u mahadsantay maasha allah thank you very much aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa fikraddaada saliimka oo aad iyo aad iyo dadku ula dhaceen maasha allah oo mataqaanaa sida hufan oo waxtarka leh aad bulshada ula wadaagtay maxaad kale ood kusoo gabagabeyn lahayd oo maaragtay aad ka dhiiban lahayd oo hadda shicibka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa nio dadka social mediaha brombogandada ka wada inay brombogandada social mediaha ka daayaan deegaanka waynu naqaanaa sida loo kala degayay waynu naqaanaa dhulka cidda degan iyo degmooyinkiisii runta ahaa ee saxdaa waynu naqaanaa wixii cabdi iley uu reeraha u magacaabay iyo tuulooyinka gobollada uga dhigay waxaasi dowladda etoobiya uma tirsano oo la baabiinaya ma garatay marka waxaynu ku hadlanaa waxa weeye haddii aad soomaalinimo iyo haddii aad walaaltinimo iyo haddii aad ogosh yihiin in qori isku dhiib laysku dhiibo wilkan baanu leenahay laakiin ninkan ogolayn qori isku dhiibka iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada annaguna ma doonina soomaalinimo iyo walaaltinimoanu leenahay oonana siday qabiilka u tahay ayaan annaguna qabiil urur ah u samaysanana xaqiiqaday waa taa sax marka walaal waxa weeye annaga deegaanadeeda cid nagu xukumi mayso etoobiyana way og tahay cid kalena way og tahay oromaduna way ogtahay dhulka iyaga annagu hore haddii new bolis iyo inamo yaryar naloogu sameeyey jabhado iyo arrimo waanu samaysan karnaa laakiin waxaanu eegannaa wadajirka iyo wada noolaashaha ummadda soomaaliyeed iyo etoobiya haddii taa laga gudbi waayo wax aymaase wejiyo ururada ah kumacaashka ah inaan annaguna samaysanno xaqiiqatan marka waxaanu leenahay baashu waa qori isku dhiib 15 sannadood haysay maalintii kasii horreysay ciise hayay samaroon baa soo maray akishaa soo maray cid walba way soo martay dowlad deegaanka marka maanta dhulkanaga annaga wax kaa soconaya mahaadeer waxay noqonaysaa taasi inay innaga dhexdeynu isku dhacno run ahaantii wiilkaaga wasiirkii inaanu deegaankayga cagta soo istaajin karin etoobiyana markhaati ka noqon ay dagaalo sokeeya meesha ka bilaabmaan marka waxaan ugu baaqayaa nimanka soomaaliyeed ee caqliga leh caqliga u saliimka ah inay ka digtoonaadaan waxa ummadda soomaaliyeed ee soomaali galbeed kala qaybinaya sida magaca ogaadeen iyo arrimo noocaasu ku halmaala aad baanad u mahadsantay walaal thank you very much aad baad u mahadsan tahay horta qabiil kastaba ama jilib kastaba meeshuu rabaa ka soo jeeda laakiin caqabadooyin fara badan baa jiro oo dadkii ku dhex nool oo la shaqayn jiray dowladdii hore oo meesha laga saaray marka waxaa loo baahan yahay isbeddel cusub iyo weji cusub iyo waxaa loo baahan yahay mataqaanaa si cadaalad ku jirto equal leh inay dadku wax loo wada qaybsado oo loo wada qabsaday loo wada baahan yahay thank you aad baan kaaga mahad celinayaa bulshada fikraddaada wanaagsan aad la wadaagtay insha allah annagoo halkaa kasii tilaaba qaadi doono ilaa ay mataqaanaa qof kastaba uqdada iyo dhibaatadu maaragtay oga baxdo marka insha allah aad baan kuu salaamayaa dadkan akhyaarta kalena iyagana fursad siinaya boqor il thank you very much baan ku leeyahay okay waan idinsoo qabanayaa qof kastaba fikriddiisi meeshan ma aha ina ama qabiil lagu afnagaadeeyo ama in sida adiga kula tahay fiel free baa lagu leeyahay sidee mataqaanaa sidee adiga hadhow xumaanta mataqaana haddii lagu xumeeyo ama lagu caayo ay kuu xanuujinaysa qof kalena u xanuujisaa marka insha allah dadkan soo qabanaya iyagana sug marka okay kulligiin waa idinsoo wada qabanayaa one by one insha allah waqtigii intuu ii saamaxo insha allah thank you aad baad ugu mahadsan tihiin barnaamijkana noo sheer gareeyana soo dhawaada kulligiinaba qof kastaba fikradiisuna ka hadla assalaamu calaykum walaashi ali alaykum asalaam mi maqasha abo aad iyo aad su fiican su fiican walaashi qaali barnaamijka sii boodaa kuna
horta aad iyo aad ayaan ku salaamayaa walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waa gabar ku hadlaysa magaca Beesha Hawiye ee degta Soomaali Galbeed. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ahna madaxweyne ku xigeenka Mr. Mustafa, waa soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsannahay Ilaahayna shaqadiisa u fududeeyo. Maxay aheto gudoomiye Nabiilna waa salaamayaa, gudoomiyaha dhalinyarada Beesha Dareed aad baan u salaamayaa walaalkayga iga horeeyay. Horta walaalkay, waxa loo baahan yahay dhul walba Ilaahay ayaa qowmiyado ku abuuray. Soomaali Galbeed qowmiyado fara badan ayaa dega, si gaar ah markaan ka hadlayno Soomaalida ama Soomaali Galbeed, waxaa dega Beesha Daarood, waxaa dega Beesha Hawiye, waxaa dega Beesha Dareed. Mila socotaa? Su fiican, su fiican, sax. Marka maadaama meesha ay qabaa'ilo tahay, waa in sida Soomaaliya loogu qaybsaday 4.5, xaggana waa in lagu qaybsado 4.5. Ma garatay? Sax. Haddii shalayta ay dhibaato jirtay, maanta in dhibaatadii aan ka baxno, haddaan nahay Beesha Hawiye ee degta Soomaali Galbeed. Su fiican, waxaan ku hadlayaa magaca Hawiye. Dadkuna u wada degan yihiin. Su fiican, sax. Nacam, marka waxaan rabnaa annagii in cadaaladda laga shaqeeyo. Dad walaalahaan nahay, laakiin haddii cadaalad darra mar walba ay jirayso oo qof walba uu yiraa wax walba anay ugu macaan yihiin, dhibaataa dhacaysa. Sax. Marka waxaan u baahannahay xukuumaddii in la wada qaybsado dhulka Soomaali Galbeed. Sidee loo kala qaybsanaa? Madaxweynihii haddii beel uu noqday, madaxweyne ku-xigeenka oo beel noqday, gudoomiyaha baarlamaankana in ay beel hesho. Beelaha degan waa 3 beelood: waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir. Anigu Beesha Hawiyeen ku hadlayaa, magaca Karanle Hawiyeen ku hadlayaa, oo curudka Hawiye ah oo Soomaali Galbeed dega. Marka waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Haddaan aamusannahay, ma ahan in aan cadaalad haysanno. Cadaalad darraan la aamusannahay. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne Mustafa in beelaha meesha wada dega, qabaa'ilaha lagu degaa meesha, in uu fiiriyo Beesha Hawiye, Karanle Hawiye, in marka lagu qaybsado 4.5 oo Dir ay meel hesho, oo Daarood meel helo, Hawiyena uu helo. Especially Hawiyaha dega ugu badan waa Karanle Hawiye, waa annaga. Sax. Ma fahanta walaalkay? Marka haddii laakiin cadaalad darra ay dhacayso, hadda waxay imaanee Beesha Hawiye in ay iyaguna ay yiraahdaan seemaan uga qaybgeli karnaa Soomaali Galbeed haddii la yiraahdo wax walba waa beel baabarsane. Marka annaga waxaan rabnaa in nala cadaalad falo. Hawiyena la yiraahda cadaalad waan rabnaa. Soomaaliya 4.5 waxaan ku qaybsanay. Hawiye, Daarood, Dir, Digal iyo Milit iyo Adaris. Ma garatay? Sax. Marka annaga waxaan soo dhaweynaynaa in maxay aheeto gudoomiyaha xisbiga shacabka, gudoomiye Axmed Shidde, in uu asagana si fiican ummadda meesha wada degta xisbiga gudoomiye u yahay inuu u cadaalad falo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Axmed, inuu asagana sidiisaba uu wax ka ogaado ummadda Soomaali Galbeed ee wada degta dhulkaas, maadaama dhibaato fara badan la tabanayo, dadka ay dhibaato fara badan ay soo mareen, dadka ay qaar la gumaadayay, dadka qaar ay dhibaato fara badan kala kulmeen xukuumadda tan ka horreysay, in dadkii Soomaaliyeed ay noqdaan ee Soomaali Galbeed wada dega in la soo wada dhaweeyo oo ay si cadaalad wax u qaybsadaan. Haddii laakiin cadaalad darro ay dhacdo, waxay noqonaysaa markaas in la yiraahdo qabiil walbow ama beel walbay, marka haddaba sida adiguna marka aad isu difaaci lahayd falankeed gal in la yiraahdo. Marka waxaan rabnaa Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba inay wada fariistaan, xaqna wax u kala qaybsadaan xukuumaddii, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii. 4.5 annaga rabnaa. Haddaan nahay Beesha Karanle Hawiye ama Beesha Hawiye ee degta Soomaali Galbeed. Ma garata walaalkay? Aad iyo aad. Haddii aan cadaalad la isku falin. Walaashay qaali. Aad iyo aad. Fikradaada Saliimka, aad iyo aad bulshada la wadaagaysid. Aad iyo aad ba maaragtay kugu soo dhaweynaynaa, shicibka dhan kugu soo dhaweynayaan. Maadaama Soomaali la wada yahay, laakiin xaqsoorka ama xaquuqda marka maaragtay qoys kastaba ama taqaana meesha deegaanka degan, haddii waxay Soomaalidu waxay ku maamaadaa qofkii hurday si ciis dibi dhal bay ku maamahan, laakiin waa inaad adiga soo muujisid, waa inaad adiga soo baxdid meesha kulamada lagu qabsanayo, meesha la iskugu imaanayo, waa inaad codkaaga la maqlo. Laakiin adiga haddii aad seexatid ciddan da ciddooda ay u ordaa, qofka ciddiisa u ordaaya, laakiin dadka maxaad baa ku diri lahayd Beesha Hawiye?
beesha hawiye waxaan rabaa beesha hawiye in ay ogaadaan xaqa ay Soomaali galbeed ku leeyihiin especially beesha hawiye markaan leeyahay beelaha hawiye ee wada dega Soomaali galbeed aan ka hadlaya oo magacoodi matalaayo magacoodi aan ku hadlaayo annagu waxaan rabnaa 4.5 inay Soomaali galbeed wax ku qaybsato dadku waa wada dega hal beel ee wax wada batsan kaliged beelna aan la qadin beesha karan la hawiye beesha gugundhaba hawiye een maxay aheeto een beesha gurgaarta hawiye beesha een maxay aheeto ii sheeg een xasku hawiye way badan yihiin beelo fara badan aad dega marka waxaan rabnaa beesha hawiye inaan la dhihinin meesha ma degana ama aan la xaqirin waa ogahay beesha hawiye dad baa oromada dhulkooda la dega oromada qaar baa ka mid ah oo dega ayagoo magaci soomaaliyeed magaci hawiye ayay haddana oromada dhul wadaagaan ma garato walaalkay marka annaga waxaan diidanahay waxaan diidanahay waxaan la aamusanahay waa wanaag iyo soomaali jacayl ma ahan inaan la aamusanahay inaan qanacsannahay dhibaatadu wayna saameysay beesha hawiyena way u taagan tahay in ay qaybta ay ku lahayd soomaali galbeed inay hesho salay xaq darana lagu hayay maantana xaq darro yeeli mayno haddaan nahay beesha hawiye xaqaynaan u taagannahay ilaa iyo ra-iisul wasaare Itoobiya la hadlayna waxaanu u baahannahay waxaan u baahanahay inaan cadaalad wax ku qaybsano soomaali galbeed qabiila lagu degan yahay qabiil aan wax ku qaybsano muxuu tahay sax weeye waa runta haddii ma taqaanaa qofka soomaalinimo ama taqaanaa Itoobiya maadaama la wada degan yahay dadku cadaaladan loo wada sameynaynin qof kastaba qofka matalaya waa inuu codkiisa usoo dhiciyo oo codka wuxuu meesha ku leeyahay inuu usoo dhacayo weeye laakiin waa inaa ma taqaanaa dadka aad la jaanqaadid oo ma aragtay codkaaga la maqlo ama ma taqaana hadalkaaga ama aragtidaada ama muuqaalkaaga waxaa la yiri ninkii fadhigaaga arki waa looma istaago hadda kooraa waxaa dhacday ee ma taqaana beelo badan lagu dulmiyay dad badan xaqooda lagu xaqiray gobolka Itoobiya hadda Soomaali galbeed ay ogaadeen kalix meeshana ma degan waa la isla degan yahay meesha umado badan baa wada degan marka sida saxda oo xaqiiqda inay dadku shicibka ee banaanka ugu soo dhigaan qofka sabab codkiisa uu soo dhiibtay weeye aad baa kaaga mahadcelinaya fikradaada beesha uu yahay thank you very much maanu kulayahay waan ku taageersanahay qofka sabab xaqiisa uu hadlayo waan taageersanahay maxay ku soo gabagabeyn lahayd akhyaarta ka dhacay inaan codkooda siiyaa inaan rabo waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaali galbeed maanta guul baa u curatay waxaa la rabaa cadaalad darada shalay ay ku jireen inay ka baxaan in ay 4.5 wax ku qaybsadaan hawiye daarood iyo dir intaas anaga rabnaa inaan saaxadda ka aragno meel walba aan ka aragno haddii kale waxa waaye waxaa la yiri hal nidig maxay ahayd hal xaalaal xaaraan ah nidig xalaala ma dhasho ma garatay shalay dhibaato barabiya nin walba goofkiisu xirna waa saa sheegtay marka annaga waxaan rabnaa in dir iyo daarood iyo hawiye ay xaqa wada qaybsadaan haddii kale soomaa oo beel lagu sameeyo xaq darro in aysan waxba ka socon soomaali galbeed oo haddana ay dhibaato kalenta ay ka dhacayso waa in madaxweynaha cusub mustafa in uu u istaago sida beesha hawiye xaqeed ay u heli lahayd wuu ogyahay beesha hawiye ee meesha degtaa mustafa taas ayaan ka codsanayaa gudoomiyaha xisbiga shacabka axmed shidana waxaan ka codsanayaa isagana beesha hawiye wuu ogyahay beesha hawiye hadday aamusan tahay ma ahan inay qanacsan tahay way dhiban tahay waa inayna xaqooda miiska loo saaro anigu beesha hawiyaan u hadlayaa ma garata abow waxa hadla waa beelaha kale laakiin hawiye ma hadlo mii garatay marka waxaan u baahanahay in cadaalad aan waxaan u helno oo tagooyinka ugu sarreeya saddexdaas beelood ay wada qaybsadaan shalay waa dulmanayn waa aamusnayn markuu haystay cabdi iley waa dulmanayn beesha hawiye haddaan nahay laakiin maanta dulmi yeeli mayno xaqayna ayaan rabnaa warcad ma taha walaalkay marka waxaan leeyahay si degan oo soomaali galbeed magaci soomaalina wanaag oo meeshaas kasii soconayo laakiin xumaanta ha layska ilaaliyo hal beelna yee waxa badsanin marka waxaan rabaa beesha hawiye inay codkooda inay u istaagaan xaqa ay ku lahaayeen soomaali galbeed beesha hawiye taas ayaan ku guubaabinayaa beesha direed iyo beesha daaroodna waxaan leeyahay adunkuna xaqiimi u istaaga wixiina aan miis wada dhiganno aan kala qaybsanno muxuu tahay maxuma laakiin ma ay dhacayso mar dambeeku in cadaalad darre sida tii hore u dhacday tanna cadaalad darre yeeli mayna annaga haddaan hawiye nahay waana mahadsantaha walaalkay waxaan leeyahay guul soomaali galbeed adiguna aad baad u mahadsantaha aad iyo aad
thank you fikrada salim ka saad meeshan bulshada wala walaaqtay qof ka soo xuquuqdiisu u doodaya thank you aad baan ku salaamayaa fikradaada oo wanaag oo ma taqaan inta uurka wax ku heysan lahayd in aad dadka bulshada u soo bandhigtid aad baan kaaga mahadcelinayna thank you very much next qofka kalaan qabanaya aad iyo aad baan ku soo salaamayaa ibraahin adiga next aad saaxib qali igana raali ahow waan kugu soo maqnahay barnaamijka meesha ka socdaana waad maqashaa nunu waan kugu soo celin doonaa waan ku soo qaban doonaa inshaallah hal telefoon baan isticmaalayaa marka assalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatu waa goor dambe aan ka joogaa waa yurub marka iga raali ahow in aanan kamarada ka soo baxayn ra'yigayga waa soo koobaya akhyaartana chance baan siinayaa marka ugu horeysa saaxib qaali dhib malaha qofka hadduu caadi isagu isku kalsoon yahay oo uu shaashadiisa soo saaray iyo haddii codkiisunbaa muhiime kolle wax dhibaata ma jiro kusoo cod barnaamij sii godagal marka ugu horeysa ummadda soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa gaar ahaan ummadda kililka oo aan ka mid ahay inkastoo aan qaybna kasoo galo somaliland magacayga ibraahim baa leeyahdaa marka ra'yigayga aan doonayo inaan soomaalida u gudbiyo anigoo xogagaal badan u ah kililka oo sida iminka wax u socdaan aada ugu dhuunta loola labada qof ee iminka iga horreeyey oo nin aan filayo inaaban ka wada nimi somaliland ama beesha direedba iyo inantan hawiye ee iga horreysayba runtii si wanaagsan oo sharaf labay u hadleen laakiin ra'yiga meesha yaalla ee anigu aan kaga duwanahay waxa weeye kililka shanaad 4.5 waxa layihahdo laguma qaybsanayo meeshan waxa layihahda etoobiya waxaa ku nool 100 milyan dad ka badan oromo 4.5 wax ku qaybsan mayso amxaaro 4.5 wax ku qaybsan mayso tigre 4.5 wax ku qaybsan mayso soomaali baa dhulkeedii kusoo baabi'isay 4.5 qowmiyadda mataqaana hadda etoobiya hadda mayna soo aasaasmin intaasoo qarniyaal mataqaanaa 100 ama 1000 sano iskaba dheh ayay soo dhisnay dowladdan kabacdi xukumo kala duwan baa meesha soo qabsaday step by step movemenka markii la sameynayay laakiin dad badan oo stiil hadda dulunkii oo mataqaanaa loo xaqsoorin oo dulminsanaa sida oramada oo ka mid ay tahay maaragtay xaqeeda soo dhacsatay waa dad isku xiran waa dad mataqaanaa dulmiga iyo dhibaatada iska dulqaaday weeyo laakiin annaga soomaali ahaan markii la yidhi annagii baa weli sii dulminayno annagii baa weliba qabiil kusii ku taagan laakiin maanta haddii adiga qabiil aad igu hogaamisid oo mataqaana aad tiraa beesha maxaa la dhaha ogaadeen ayaa meeshana madax ka noqonayso ayadaana ka talinayso laakiin aniga seenan markaa qabiilkaygana usoo bandhigayna awooddaydaana ku tusaynin sheekada markaa hadal macnaha biyaha socda maxaa la dhahaa waxaa xinka ka keena waa dhagaxa ka keenaa la yidhi ku soco barnaamijka marka walaal waad ku mahadsan tahaye beesha ogaadeen kama xigto kililka shanaad ummadda soomaaliyeed iminka ardisababaa la fadhiyaa ogaadeen dadka wuxuu yeedhinayaa ma jiro soomaaliya oo dhan baa miiska wada fadhida nin weliba xaqiisu helaya oromona weligeed xukun may aragee maanta ugu horreysay iyagoo 50 milyana oo 54 qabiila qabiilna ma odhanin gaal baan haya muslim baan haya laandheeraan haya laangaab baan ahay waxay yidhaahdeen sidaynu wax u wada qabsannaa magac oromayaynaan hoos uga daadegin anigu waxaan aaminsanahay haddii aad ka wareysid oromada 4 kursiya meesha oromada ayaa ka bannaan hadda federaalka 4 kursina kolley qofka dadkastana wuu yaqaanaa marka meeshan oromadii muslimiinta ahayd iyo kuwii gaaladaha way isku dhex jiraan laakiin waa layska soo horjeedaa ayada nafteeda xataa awood qeybsiga ma xumo mataqaana ayagoo wada orome ah laakiin awood qeybsiga ayaga xaggooda xataa ka socda ayaa ka jiro marka barnaamijkaaga kusii soco waxaan ku leeyahay meesha xogagaal baan u ahay oromo haddii ay gaal iyo islaam isu haysato axmed abiy oo la leeyahay gaal la maaha muslina maaho ilaa iminka laysku haysto xukun laguma aaminin ummaddu waxay meel ku gaari kartaa iyadoo mida soomaaliya tusaale ugu soo qaad 4.5 hawiye daarood dir isaaq waxbaa la yidhi maanta soomaali 30 sanood bay dowlad dhisan karay laadahay halkan kililkana haddii la yeedo sheekadii soomaaliya ha loo soo raro oo 4.5 ha laga hadlo oo dir muxuu helay oo ogaadeen muxuu helay oo hawiya muxuu helay ma aha dowladnimo sidaas waxa weeyaan meeshan rag odayaaloo sharaf leh ayaa iminka addisababa joogaaliga ahow haddaad ra'yi iga duwan tahay
رأيك هو شيء كرت لكن ما هذا الكيو أنا قصو هذا بحين هنا ما لكن مركي ودن كبت خال سومالي أو سوماليو والدولة لا قنصي هاي أولي قد قرنيال قرنيال سوجر توي أو يو أنت حتى أكتر سن أو الدولة لكن اسمه ملك مركي اسمه ملك اسمه ملك جوني وتعاجن أو معها ما تقعنا أو كم ضح مدران إثيوبيا تاسنا الله سعه ما هذا الكعنة لما سيجر على وده خاصة رح قلي waxaan ku sheegayaa inagu inaga horta Soomaalida iyo Oromo waa laba qoomiyadooda walaalaha waa laba qoomiyadooda isku taariikha waligood xukun Soomaay arag gumaysi mooyaanay inta waa la gumaysanay maanta Oromadii baa madax noqotay maanta haday Oromadu madax noqotay Soomaalidu chance waxay u haysataa iyana inay ay partner la noqoto oo awoodeeda ay dhisto marka waxaan ku sheegayaa Ethiopia ku sanado dawlad soo ahayd waxba kama jiraan Ethiopia waxa loo oran jiray Abyssinia waxay ahaayeen Tigray oo lagu meesto iyo amhaaro wadanka xukunta Ethiopia da lagu sheegayaa waa less than 120 years boqol iyo labaatan sanood wax ka yar ayaa Oromo iyo la qabsaday Soomaali iyo Gambeliya waxaan u dhin berigii hore Abyssinia la u dhin jiray inta yar ee Highlandka abay hay taariikhda la idin sheegayo leeyahay Ethiopia ku sanado dawlad ahay waa wuxoogaa yaro Tigray iyo dhasad ka joogay iyo wuxoogaa amhaara ah laakiin kuwana Abyssinia la u dhin jiray Ethiopia lama u dhin jirin Ethiopia waxa la bixiyay markii dawladaha Yurub ina soo galeen ee Afrika la qaybsaday ayaa Soomaalidii la liqay Oromadii la liqay waa less than 120 years intaana Oromo xukun may arag maanta xukuumadii oo Oromo ay xukunki qabsatay marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalida walaalada ay isku keymid baatiye anigu nin dirabaanahay nin reer Soomaaliyana baahay nin isaaq baanahay laakiin xaqiiqda haddii doonaysan marka aynu doonayna inaynu dawlad ka hadalno oo qaranimo ka hadalno waa inaynu ka gudubnaa reer hebel muxuu helayaa iyo reer hebel muxuu waayaa dawladnimo laguma helo reer hebel anigu waxaan idin leeyahay oo raayigaygu ila muuqdaa ummadda soomaaliyeed ee kililka joogta si dawladnimo ah u fikirto oo si walaalnimo ah u fikirto boqolkii waxaan maxay tahay soomaali miyadna lahayn dadyo nooshi shirkare fadlan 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 ku soo saaxib haddii imika aynu isisi kala farfarno aynu dhahno ogaadeen baa waxaan doonayaa dirba waxaan doonayaa hawiya waxaan doonayaa meesha waxay noqonaysaa 100 milyan oo Ethiopia ah inaynu ku dhex milano oo imika dawladdii Tigreega dadba Tigreeg waa tageen Oromo waxba la qaybsatay amhaar waxba la qaybsantay laakiin Soomaalidu sida ay soo haysatay ayaa baxtiga laga dhigay oo yadiina la baabiiyay waxna uma qabsoomin ma halkii 91kii inaan imika inaan dib u bilowno waa in qarannimo Soomaaliyeed la muujiyaa oo Soomaalinimo Ethiopia wax lagula qaybsadaa oo 100 milyan oo Oromo ah la waajahaa sidii xaqiina looga heli lahaa 20 milyan oo amhaara ah la waajahaa 5 milyan oo Tigreeyo oo intaas oo dhan isu dhisay 30 sanood waa in la waajahaa laakiin haddaynu maanta u kala baxno dir iyo Oromo iyo ogaadeen iyo maxaa ku jiraadaayay hawiye Ethiopia waxba lama qaybsan karo mid kale waxaan idiin sheegayaa calankan la bedelay ee la soo celiyay anigu waan aaminsanahay inuu sax yahay calankani waa calankii Cabdulmajid iyo raggii dowlad deegaanka Soomaalida aasaasay ugu horeeyay ay sameeyeen ay ku dhaqmi jireen ma aha mid maanta uu Mustafa Cagshar inuu sameeyay ma aha calankii saxda ahaa ee Soomaali galbeed lahayd weeyaa calankan yaa la oran in calankii baa la bedelay calanka la bedelay waa kii Tigreegu inuu sameeyay iyo Cabdi ilay inuu sameeyeen laakiin calankii saxda ahaa ayuunba dib laynoogu soo celiyay waa in taariikhda in la khaldan maaha marka waxa weeye cidigtii shanta geysay ummada Soomaaliyeedna way ka muuqataa taasna ceeb maaha waa fakhar iyo faan ma aha in la yiraahdo maxaa Soomaali calankeedii loo keenaya haddii inaan Soomaali ahayn hadaa maxaynu nahay adduunku waxa weeye wax waliba calan waxa weeye fikradiisu ka hadlay adigana taari ka hadal marka qof inaa ma taqaana fikradu ka soo hadlay inaad taagtid ma aha taadi ka hadal marka insha Allah sida adigu kula tahay in wanaagun dhanka wanaagun ka hadal aniga waxay ila tahay inaanay ceeb ahayn calanka Soomaaliyeed in lagu daro kililka ama dawlad deegaanka Soomaaliya you know why Djibouti ba dawlad Soomaaliyeeda oo calankii Soomaaliya uu qayb ka yahay oo buluugii ku jira jamhuuriyadii Soomaaliya ayaa qayb calankii Soomaaliyeed ama uu ku wada yaalaaba marka ilmaad rayaal wanaag aynu eegno haddaynu doonayno inaynu ummad noqono Soomaaliduna waa dad family oo walaalaha anigu waxaan din leeyahay ummadii hay Soomaaliyeed waxa adduunka ku sii jiri kartaan walaaltinimo laakiin haddii aad qabiil qabiil isu kala kurtaan cadaalad ma helaysaan tusaale ka soo qaata war waxaan ku uri maanta maxaa koonfur ka taagan Soomaaliya waa shan maamul goboleed waa aragtan Soomaaliland baa imika
سي كل شيء شيء كيسا أنا وحن أمين سنة هاي إن الخفيف يقب يلد على الأقل هدي أنا لقيت تجيني إن ولالتني ماذا محاق قادين يدير كليهين وإن أنا أبتجي وي كي قبتها بوا كي كله أنا وحن لي سومالد وحنوك هاي سكسارتو ولالتني ماذا هل إيجو بهاشن قب يلد اللي فيها إنك شيء أينو إسكسارنو تد إسلام بينو هاي تد ولالا بينو هاي تاس أو كلية تا هتينو كبايدنو وأنا كبا حياة تا أينو هتينو كبايدنو وأينو قبيالات أو جروسي دي جمهورية دي سومالية ما أنت كل عدي صدق سنوات دولة اللي أنت اللي وشرو ثاني نوع ما من نقول إيش هل كينو 91 كي كسب بلاونة تجريج وينا قبصدين أيا ما أنت نوع رمضان ماذا حين جيت عجنا نيسا وأنا كبا حيو السلام عليكم ما شاء الله thank you إبراهيم أدبان كوس السلام عليا فكرة سليم كعدد قبل شدو سجيه دي شيء مركز خوف كسر فكرة دي سوكا هلا يا وأنا كوس دوينا thank you أدبان ما زنت سابت كلا على يجنا وقت يقدر سينا يا أدبان كعجا ما علنا يا okay sidaan ka u gaaro halaal baan idin soo qabanayaa soo dhawaada qof markii xuquuqdiisa ama dhabta amu ka hadlo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa soo dhawaa barnaamijkan si godogal barnaamijka miiska noo saaran waxa weeye Soomaaliya Itoobiya Soomaali Galbeed ama Itoobiya South Qaanid ama Soomaali Galbeed si godogal هذه أصلتي وحفي عن وين ليو ماشى سوى مال وحيبها أنت عدالة إيه صومالني ومركز فت الله الله لكن وحمد محايد ما هذي فربا مودين سوق تاجيهين وأت يو مودين إليه أخلص ما هذي برامج النصي الشرقية فعلا صح فربا مودين إليه أخلص والرهبل ومد والرهبل وحول بالرهبل أنا جماعة إيش كانوا تيجي كرتم لا marka waxaan oran lahaa kuwa iska nasta wadanka hal la dajiyo cod bay tagaysaa cidii farabaxsanaysa cod waxa ku qaado meeshana Soomaalinimo iyo wanaagaasi laga shaqeeyaa aad baan jecelaan lahaa hadda waxaan halkii inaan hadlayso oo leh reer ba meesha diga horta aad baan u raadinayaa reerkaas anigu run ahaanta markii loo hadlo iyo saddex qol ay sheegtay laakiin meesha Soomaal oo dhan baa diga xawaadla diga digoodi baa diga garjinta diga cid kasta digta hawiyo illa afshanta odayba ka kooban silci soo dhanba degin marka way fiican tahay in cadaaladda loo noqdo waxaana fiican kulli meesh cod bay tagaysaa dadii codku heshaa qaadaysaa labada sano markay dhamaato waxaan filayaa in qofii codka ay tagi doonto wallahi ra'yiga badan oo aan ku raacsanahay way jirtaa anigu hadda calankaas waa mabda'an ku baxsanahay iyo soomaalinimada laakiin markii da soomaalinimada dad ka fara baxsado waxay tagaysaa nin kasta tirada uu leeyahay iyo baaxadda uu dego marka ficiltanku waa imaanayaa laakiin hal qafifiyo oran lahaa aad iyo aad loo salaamayaa dad baa waxaa jira maanta qabiilka horta ilaahay baa naga dhaliyay laakiin magaca guud ahaaneed soomaaliya markii la yiraa waan ka simannahay ormada oo kalena intaasoo jifajifo intaasoo qabiil bay leedahay laakiin cadaaladdi cadaalad la hadlayaa cadaalad hadii la simo qof kasta oo qabiilkiisa meeshii ma keenayo qof kasta wuxuu tabanayaa meeshii kama sheegayo laakiin maxay macnaha hadalka muxuu ku dhacay in ma taqaana qolana meeshii is kaanto qolana la xaqiro nio waxa way waxaan maraynayaa cadaaladdii hore oo jirtay oo ka jirtay xukuumadii Itoobiya soo maray baa waxaan ku yimaadeen hadda laakiin waxa yimid isbedel baa dhacay dimuqraatiya la galayaa waxa way marka hadii awl la dul qaadan jiro la isla balbari aynu eegno maanta lama dul qaadanayo dadkii soo jeeda waxayna tagaysaa ninka si deegaankiisa iyo codkiisa cid wax dheereysanaysan ma jirto wixii hore waa la dhaafay midada kale haddaan ficilka iyo waxyaabaha la wada la deyn dameel xun bay arintu tagaysaa marka anigu run ahaanta markii loo hadlo waan jeclaan lahaa soomaalinimada iyo wanaagga laakiin hadii la waayo sida hadda lagu wada lagu sii socdo adeer nin iyo dhulkiisay tagaysaa meeshana runta markii loo hadlo sagaalka soomaali reerka maqan ma jiro hal reer oo ka maqan ma jiro marka waxaan u maleynayaa beelaha dagaal markaa dhex mara xawaadla ugu yar waa la gubar filternima ka dega weyn waa sagaalka soomaali marka waxay tagaysaa runtay tagaysaa qabqab iyo qaralacdaan way dhamaalaysaa ninkii soo halgabay iyo meeshu ku soo halgabay iyo arladii uu dirinayo isaga u taala annagu halgan baan qaadnay waxba kuma bixinayno cudurnu halganunay meeshana waxa weeye cod hadda ogosha iyo cadaaladda imow
هدي درجية قبل قبل عربتين وحبكم يا ليست قرقة على ذا حكم تاسي تقيس آخر ما شاء الله كلاسي داراري ولا الآذي أدو خلصنا Thank you. فكرة ده سليم كابل شو ده اللي بدأ أكتر عاد من كهذا محل علينا لا Thank you خوف خص طبعا عد كيس يروح طبعا هيو إنه صعب نكتو وصعب هذا ولا الله ولو وداعه عاد من كهذا محل علينا لا Thank you very much and so do ولا الغالي next and دتك كلا أنا تنسينا جانس كذا and so do هذا كل جينا نشر شرقرة يا برنامج كمان إن شاء الله and ما أنت يا دبك هذا الكبرنامج كعوان كيس ماشكو صغرنا ودود جدا أنا وقف عن عاتي طبعا قفاتي بقول قفاتي قف كستبه في الفري ما يدل لنا هاي ساس يا عدالة نماذا يوناق يكون معنا سال لكن وحال يري رجس كعلني على كعبسي مال موضة قلان حتى ترى إلى كعبستي لا كعبستي وامهم إن الله كعبستي وامهم قفك إن هذا ما ركتي وناق أوشكتي حق درضة دع على عدالة درضة أوشكتي لكن قفك هدون غادنين مر مر وأد بوفي عن تينا استدفاع تيت أد بين وناق سنتا إنا متقارنا ديجان كا أمدتك وحمق ردة وهوين كعيالك oo ma taqaana kabalaanta in meelay biyo ka cabaana ceelal ama waxba lehen in aad u doodid ama u hadashid ama magacooda muqaalkooda soo saartid waa taas waa muhiim marka aad baan idii salaamahay next qofka kale aan soo qabanaayo meesha hadda shirka isku weeymaanahay dirdhaba ama ma taqaana ama aad sababo dad waxa jira badan oo kursi aan raadinayn laakiin NGO oo in loo balan qaado ama la siiyo sida hadda koor ay u barteen dacwo meesha ma ku aratay macallin ugu dhimata sidii oo kale hadana rabaan ee dhalinyaro badan oo ma taqaan meesha codkooda ama fikradooda ka dhiman laa gadaal loo wada riixayo oo la leeyahay meesha inuu hebel ma taqaan meesha maxaa ka tahay maxaa inta ku keenay hanjabaadaasna way dhamaatay codkiina iyo muqaalkiina ismuujiyay in leenahay marka soo dhawaada kulligiina gacmo furan wajiga furan qalbi furan lagu soo dhawaado marka leenka xeelaga aan soo qabanayaa waa qofkii barnaamijkii iyo fikradiisana halka ka dhiibanayo waan iska soo afjareynaa waan soo gabagabeynaynaa 2 minute to 3 minute aan siinayaa kulligiina soo wada dhawaada laakiin cadaaladda hal la sameeyo ee Soomaalnimada laba diidan in ma taqaan Soomaali wada yahay laakiin aniga magaca Soomaali hadaad korkiiga saartid aad macnaa xaqiiqda iyo xuquuqdeeda aad meel ii saarinin macnaa Soomaalnimada waxba ima tareyso macnaa waa inaan jirbkeygi waxaan ahay meeshan ka yimaaday meeshan ka soo jeedo waa inaan la soo baxay weeye wixii awooddeeda ama iskaga ka dhicin karo ama iskaga ka celin karo waa inaan la imaado weeye meesha Soomaalnimada nin diidan ma laha nin oo ma aragtay oo dhaahay ma taqaan ama Soomaali oo laga saarayna ma jiraan qofku meeshu u dhashay meeshu ka soo jeeday deegaan ahaan waa inuu difaacdo waa inuu codkiisa iyo fikradiisa meesha ka soo dhiibto okay next line kana soo qabanaya kulligeena barnaamijkeena noo sii share gareeya Xasan Cali Xuseen kuma furno kamerada walaal qaali kuma furno kamerada kuma furno soo qabadna tiri kuma furno okay soo markaa barnaamijka nooshii share gareeya kuna soo dhawaada dadka martaqaana message-kan iyo fariimaha aan direyno kulli haddii qof siyaasi yahay ama haddii qof kale yahay kulli wuu maqli doonaa soo dhawaa walaal qaali assalaamu calaykum brother salaam ya marka hore wa calaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu abdulli kulli soo dhawaa saaxib qaali waa iska xilli dambe waxaan kaala soo hadlayaa qaarada yurub iga raali noqo laakiin fikradeeda in la wadaago wani hoow in ma taqaana gabadha fikirkeedii aan rabaa inaan fikir ku darsado gabadhu waxay tiri 4.5 waxa lagu qaybsado waxaan u malaynayaa inay ula jeeddo degan ma fahmaysaa waasle meeshi brother gabadha fikirkeedu waxba ku darsanin teedayna ka hadashay inay u doodeysa adiga taada ka hadal taada u dood tayadu waxa weeye anigu waxaan la yaabay Soomaalidaas deegaankaas degta oo ka kooban Soomaalidu dhan markii aad qof aragtid oo kale aad lagu dhaho ninkaasi meeshaas uu ka yimaa gabadhaas meeshaas uu ka timi waxa loo saaray aan ogaadeen waxa lay qofkaas uu ogaadeen anigu waxaan ahay qof ka soo jeeda gobolka Afdheer magaalada Jarrati Nustariiq Gaadsan baan aanu biimala ma fahmaysaa marka waxaan rabaa cadaalada waxa weeye Soomaalinimadu ma aha qofku inuu waligiis uun intuu meesha joogo uu ku joogo magac ugaadiin ku joogo tusaale waxa weeye maanta qof dira haduu meesha qabsado Soomaalinimadu ma dhamaanaysa ma dhamaanayso ma dhamaanayso waxa weeye wixii aan dawladda federaalka ku leenahay anagoo Soomaaliya aan ula tagno deegaankana waxa weeye cidii badan han hoggaamiso waa intaas uun waxa weeye barnaamijka kan ah ma taqaanaa annaga wadanka leh annaga saanana inay dhamaato baan rajaynayaa insha Allah ibn al-Kayyim
وحوي هدرتان حتى إذا عادوا ألبا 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 برادة كقدر سنة يا عدي بدن هوا جامس عدي أبو بدن ماشى الله يقرأ عليه أنو سنة أمي سنة هاي وحوي بدن بيلها اللي سكده هو بيش دريت بأو بدن بن سنة أمي سنة هاي إلا حد ما كلاقان لكن ضد بدن كان دقيستي أن أون قضي محو هاي وحول بوحي قرين وينو قرين موت دوت كنت دقان اللي يهين وح سوكر لي ملحن هذا الدجان لا أبوه يا ملا موقتها مركو حوي لا واحد ليبا كم تجر ثمانة هادو دارود ماشوا قاميو لكن وحوي قفكو إنه سكتشوا قماشة ومتقارنا ما قف ديرا ميا اللواي أو ملحوينا نقوم كروامي قفكو له ويا اللي مو وين كرو سو ماله ده ماشي جوكت إن لاس النادو وحوي عدالة اللقطة ليه خوري لاس صعدو تد كه إتوبيان كاي ماشي الدجان وحلا لقيب صدو مهم دوا إنتاز فهميسا لكن مركز ماشي وقاعدين ويل ده تم وقاعدين بيتوب يحلق غيب سنية ماي هو ميا صح ها وحوي يغض وحوي إن ده إن اللي استرام فينا وحوي إن جوشة وحوي حيكون جرتا سومالي مل إن قعمها إسقاب صدان مركز هو جان كنا وحلو بقى هني هاي سومالي دو إن أي حد بقف تجابي سو حد بدد تجابي سو دجان كو سي بارلمنتري اللي جوسو قالوا كدي بحوي قف كي صباحا umma lay maayo in ma taqaana beesha ugu yar laga weynay qofna hoggaamin kara laakiin waxa weey maanta adigu hadirtaan beel ka soo jeedo saale inaad iska fuushid meesha oo maanta dhan in ku isbadbadashaan ba meesha ma inaa wajidna aba ana ba macni ma abayaashina laga dhaxlay marku qofkan iimaanayo kan iimaanayo kan iimaanayo kan wax aqliyada bini aadanka qaadanaysa ma ahan ma fahmi sax waxaan ku talinayaa wax walba in lagu qaybsado sinaan iyo cadaalad haday baasho xaaladaas ay ma taqaana dhaafi weydana waxa weeydi qof walba meel buu degan yahay xaaladuna way xumaanaysaa markaas oo waxaan rajaynayaa insha Allah haddii tan siyaasadu furfurmatay Dr. Abiy Ahmed fiican u yahay Itoobiya arrimaheeda kale iyo federalismkeeda kale sida amxaarada iyo oromada iyo anaga waxba naga ma galin taayada iyo deegaanadayada iyo tuulooyinkayga degmooyinkayga magaalooyinkayga waa inaan qaybsanaa si dadku kala degan yihiin parliamentary dadku wax doortaan hogaan iska soo saarna Itoobiyadan ee federaalka aan wax la qaybsana waa intaas uun fahmaysa sax laakiin reer yar hadii suldaan ay sheegtaan oo lagu dhaw suldaanka de Soomaali galbeed waa reer hebel sidee suldaan inuu gaadeen igu noqonayaa anuu gaadsana marka waxa weey aqliyadu ma galeysa waxaas waxa weey marka waxa la raama taqaana yaani magac Soomaaliyeed magac Soomaaliyeed soo suldaan kugu ma noqon karo haddu iraaniga Soomaali baan ahay magac Soomaaliyeed baan suldaan kugu noqonaya ma in ilma adeertiisana ka nabad galayna haddii markay ku dhaan anaga suldaanki baan naga dhashay waan waska qabiil sufiyan sax dadka kan ku faanaya ninka kan muxuu ahaayay ah wasiirka Canada qaxootiga bay dadku ku faanayaan kulay waan ma jeerteen madkay kula tahay inay ku dayinayaan ninka suldaanka ay goboladaas ka soo jeeda way dayinayaan xaqiiqda ninka kan xilli walba loo taagnaa ilhaan iyo dadkan maarta Soomaalida kale oo qoyiga jooga Mareykanka Soomaali Maxamed oo dhanba fayidkooda siiyay maanta idaacadda Soomaali baa lagu wada siiyay si fiican sax ha ha waxa la yaabaa adigu hadertaan Mareykanka joogta inaad fayidkaaga siin leedada joogta waa siiyay waa siiyay bi anaa iyada ugu shubay bi waa siiyay absolutely waxa way teamkeeda waxa ku jiri dad badan oo aan isku shaqul aysan ahayn oo xataa rir abtiyaal loo ahayn fahmaysa si fiican sax dadkaasi qoomiyadaasni waa qoomiyad walaalahayna waxa weeye ee qabiilnimadana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baan nasiyay waa wax ma taqaana oo qabiyaalada un baa daran ee qabiilku iyo inaan aanu saasaan ahay do waraan kula qaftamee niyo nimba maalin iyo raistay moogtay Soomaalidu iska qabiil jacayshay waraad yaa taay ugu yiri moogtay waa ka jeejisay waa ka jeejisay markii dambe waxa iska yiri gaadsan baa ugaadeen baa taa la soo fudayay laa jeeso walaalahay macnaa haye ma anu buslan banka yimi aniga waxaan ahay dadka meelaha ku soo koray laakiin tii xaqiiqdu waxay tahay inaan halka deganahay marka waxa weeye qabyaalada ma fiicna laakiin qabiilku fiican yahay inuu qabiqo tii khasab adu hadan gaamisid adigu waxa tahay nin reer hebel ah somaahan su fiican marka waxa weeye waxaan diidanahay anigu waxa kan magaca ogaadeen ninka ogaadeen gudoomiyaha xisbiga ogaadeen gudoomiyaha ku xigeenka ogaadeen muxuu ahaay kan baarlamaanka ogaadeen kan wasiir galka la geeyay ogaadeen warqafba 3 sano ka hor isoo wacay wallahi inaan been ku sheegayn maba ogeyn waxa kan wuxuu ugu yiri in adeerkiiba waxa laga dhigay wasiirka hebel ee Itoobiya federaalka waqf daarooda weeye faanka inta lay gulfiiri annagu ka badan ba wasiir la
أنا قاعد أصير هالله أنا كنا ملاقي يا بعدين أساوي قفان تملهد أنا وابر ربعين أيقوف أنتانة ده تكون أيقوف أنا وابر ربعين أنا محن إني كده شطان أيقوف أنا وأنا نقرني إن شاء الله بدل كده سؤال أنا إثيوبيان كأكون سومالي يمكن نقرني وأنا السلام يا سامي ما شاء الله ما شاء الله فكرة على سليم كان ماشي على قصر دي بتي وقصر كفرحة له أدبك محن ربعين باش قبيالته قبيالته قبيلك وعادي محن ديدي يا أن أتكينتن ديدي يا معنيه أنا جاريت هبلا أنا جهلك هاي السنة أنا جا قبل كدومي كا أنا جا مجال دالة أنا جا أساس هاد واحد دالة درك ويمي ويا هاد دوجو هادي اللي أبتر واحد واحد شرك عيبة تاسع لكن تطبلن بقى حتى يا صوص عضو المنطقة أنا حقه دي يمر عودي موقال كود الحقير يجري لكن تي هاد ويا أركان لكن أفر تجر جو ضد تي هاد ويا نقد الشيل مبطل قطوري marka in insha Allah in kulli dib tamar uu madhicay ninka kan hadda tan madaxweynaha ku meel gaarka ah ahna madaxweynaha ku xigeenka dabta ah waxaan rajaynayaa inuu insha Allah doorashadu iska soo gabagaboobi doonto waqti degdeg ah lagu dooran doono oo madaxweynaha direed baan xiisa qabnaa insha Allah nal kariim anuu fudan ku sheegaya maxamisa marka waxa weeye waana aniga tafiri and waana aniga absolutely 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 waana dhaqaale ku dhid waana cod ku dhid waana ma taqaana dadka hadda sharinka xataa quudila dhaqaale muqulayaan may waan horta dadkan dirta ayo meesha joogjoogta wariyaha sheer ku qabta waxa weeye cadaaladu ma aragtay waa qofku inuu hadlo weeye cadaalad korkaaga imaamayso ilaahay un baa caadila cadaalad waa in afka furatid weeye waad waran uu saasanaay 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 dhaada ma garatay صح marka waxa weeye dhamaan Soomaaliduneed anagu Soomaali baan nahay Soomaalnimaduna waxa weeye hadda tusaale markii konfurta Soomaaliya eegtid diwaad aragtaa illa wixii dawladda Soomaaliya ka dambeysay dhacday dahawii daarood un ba isku bedbedelay taasi waa dhibaato iyo barnaamij kale iyo Soomaaliland oo maqan marka waa barnaamij booni weey taasi xogaa gobollo badan oo dirtu leeyihiin ba maqan dib mala la baas biya laakiin Ethiopia annagu ku dhan inuu maalin walbo abdi ilay oo hatta diploma haysan oo madaxweyne ku ahaada waxa way hatta ugaadeenki sharaf darro u tahay fahmiisa meesha taqatiir tiktaro professor aan maraya fahmiisa insha Allah waxa way waxaan rajaynayaa in dadka cilmiga leh Soomaalimadu ku weyn tahay ninka kana dirtaan madaxweynaha laga dhigay wuxuu la soo shirtay calankii baan keenaya waxaas cid walba keeni karta calanku cid malahan calanka shanta xidii ku taal anaale adigaale cid walba leh waxa weeye waxaasi wax Soomaalida laga saban karo oo la dhigi karo ninkan waa muwaadin ma ahan fahmaysa muwaadiniin baan u haysanaa in hoggaamin karo waana fikir fiican ninka hadda Mustafa leeyahay madaxweynaha hadda loo doortay madaxweyne dadka qaar ay madaxweynaha ku meel gaarka ah horta hadalkaan oo madaxweyne ku meel gaarka ah horta ilaahay bay arkay oo xaasina wax liira horta aniga ma qaanin qofka dib mar madaxweyne la dhaho ilaahay muu laba bir ahaado waa madaxweynuhu mar wa qaana laakiin qofka wixii laga dhigay baa lagu qiimeeyaa laakiin hadii shaqooyiga UN tu ka soo shaqeyn jiray iyo halkaas ka soo shaqeyn jiray aniga hadaan ku jiraa ka waran wax waa shaqo shaqadiisa laakiin qofka hadii macnaha qofkan muxuu qaban doonaa muxuu keenin doonaa ma arsi u gali doonaa ma familkiisu ay xan doonaa Soomaali oo dhan buu gacan qaban doonaa ma dadkii la dulmiyo oo dhan buu leeyahay kaalaya uu xaqooda siin doonaa wali lama kala garan karo laakiin sheeka anaga waxaan naqaanaa ma laakiin waxbaan la odoreysi karaa moogtay waxbaan la odoreysi karaa aqaliga saliimka ilaahay nisiyana ku faa'iideysanayna ninka kani insaan maqlay wuxuu ahaa gudoomiye waxbarashada ama wasiirki waxbarashada deegaanka baan maqlay intii ooyo badan hay'ad ka soo shaqeeyay horta waa nin ahlul cilmiya nin fiican weeye Soomaalnimada ku baalgeysto ninkan hadaladiisa iyo qoraaladiisa iyo Facebookiisa markaad aragto waxaan rajaynayaa aan isleeyahay ninkani waxba argoosi sa u si weyn ma galay Soomaalidu waa argoosata laakiin argoosigiis ma badnaan doonaan umaleynaya insha Allah waxa adigu si aqli waa argoosan doonaa ee waana ninka kaliya wax isku soo dhaweyn doona insha Allah madaxweynaha kan wuxuu u baahan yahay kaliya taageer u baahan kulli xoogaa yar buu maamulaya aniga hadda koor aan ka hadlay hadda koor waxaan ka hadlay Axmed Shida markuu laga dhigay afhayeenka baarlamaanka maxan uu ahaa oo awoodo dhan la siiyay waxay baa ku direen ninkii halka imaan la xukumi lahaa baa la iska rabaa ani waxaan yiri nimayow hunguri waa macnaha hunguri waxa la isku dilay waana kursi waana hunguri laakiin qadiyanimada waxa ka muhiimsan iyo ma taqaanaa dadkaaga sidee wax ugu qaban kartaa sidee caalanka ula jaad qaadi kartaa laakiin madaxweynenimada waalidii daanay waalidisiinaya ani hadda koor aanay meesha soo dhigay taasu anyway waan ka sii gudbeenaa barnaamijka ugu dambeeya maxaad ku soo gabagabeen lahayd
waxaan waxa weeye arinta axmed shiida wax yar ka dhahay axmed shiida gudoomiye laga dhigay xisbiga dimuqraadiyadda soomaalida etoobiya waxa weeye soomaalida aan la qabiilka ahayn axmed shiida kulli waxay wada dhihin waa oromo yacni ma garanaya dee qofka oromada ah oo inta magac soomaaliyeed meesha lagu geeyo haddana wasiirkii deegaanka soomaalida laga soo dooranayay noqonayo oo haddana oromo lagu tilmaamayo ma garanaya anugu taasi waxa weeye kolley waa qabiilku inuu jiraan yani halkaa tusaale ay tahay la rabo keliya qof reerka ah inuu meesha taagnaado waxaan rajaynayaa insha allah abdulla kariim qabyaaladii aan lagu dhaqmin qabiilku wax lagu qaybsado sidii loo kala tira badan yahay meesha lagu qaybsado kolley dee waxa weeye qabyaaladu dee idinku waxaan matihin ininka saan yani ceeb weeye taasi laakiin anugu dad reerkaasaan ahay annagaa u badan meesha annagaana madaxweyne noqonayno dee wax dhiba ay leedahay ma jirto soomaalidu dee waa aragta waa soomaali insha allah abdulla kariim guul iyo gobonimo aan u rajaynayaa soomaaliduna insha allah abdulla kariim meel walbay joogtana waxa weeye anugu dadka daneeyaan ahay soomaali weynta oo aan jeclayn marka insha allah abdulla kariim waan taageersanahay barnaamijkaagana waa kugu mahadcelinayaa jaaniska yarka ay siisay madaxweyneheena dhowna waa waxa weye ninkan inuu intuu bixi lahaana waa sugeyna insha allah abdulla kariim ku salaamaya saxmaan salaam kale laab fikradda sliimka meeshan aad bulshada aad la wadaagtay aad baan kaaga mahadnaqaynaa aad baan kaaga mahadcelinaynaa thank you very much baan ku leynaa soo dhawow gacmo furan wiji furan qalbi furan kusoo dhawaada qof kastaba fikraddiisa maro markii fikradaha la aruuriyo oo qof kastaba halkaa ka hadlo halkan ka hadlo fikrad saliima baa kasoo dhexbaxayo oo isu soo dhawaasho waxba baa kasoo baxay laakiin wixii haddaad ururka ku qabsatid aad qarsatid oo hadhow intaad gadaal aad ka qarxin lahayd laakiin inaad hadda dadka shicibka aad hortooda ka sheegtid cadaaladda iyo waxaa tahay waxaa ka horeysa inaad hadashid idinku cadaalad fari mayso qof walba qofna uurkaaga kama warhayo waxaa rabtid waa inaad hadashaa dadkaaga waxay ku nool yihiin iyo siday yihiin iyo siday dulmiga u yihiin waa inaad dadka aad la hadashid aad usoo bandhigtid aad u sheegtid kabacdi oo lagu yidhaahayo de markaa waxaa imaanaya wax la yidhaha afgarad waxaa imaanaya wadatashi wada hadal baa imaanaya laakiin qof hadduu iska dhaadhiciyo asaga inuu kaa awood sarreeyo waa asaga ku xukumi karo asaga la-aantiid aadna meel mari karayn hadduu iska dhaadhiciyo taa waa huf iyo halkama jiraan weeyo in mataqaanaa soomaalida etoobiya ay aada u kacdo waxay kaliftay in mataqaanaa nin aan ogaadeen ahayn meesha tan gudoomiyaha xisbiga noqdo anuu malaymaya taariikhda inuu noqday ma garanayo laakiin in badan aan ma garanayo taariikhda laakiin inuu noqday ma garanayo yacni waxaa la ogaaday meesha tani in ay u baahan tahay dadka meesha degan ee soomaali maxamada xataa dad aan hawiye iyo daarood iyo dir ahayn oo soomaali kalaaba meesha degan reer ow xasan baa degan dad badan baa degan gabooyaa degan yo waa lagu dhan yahay meesha inaadeer ma garatay waxa weeye waxaan rabnaa mataqaanaa in la hadlo hadda gabadha maryamad yidhaa waxay soo qoreysaa etoobiya dir down etoobiya dir down bay leedahay may dhib male dhib male dhib male dhib marka aad taas nafteeda xataa kugu taageeraynaan leenahay dhib malaha marka kaga jirto waxaa ka fiicnaan lahayd iyadoo inaad soo codsato kaamirada ee mataqaanaa halka ka hadasho waxay tabanayso taasoo kale hadda ka mid ah inay dirtu maxay dhibaato maxay u geysatay maxaa lagu sameeyey ay sheegto xataa daadow waxaan ka hadlaysaan dirtanaa ka hadlaysaan meesha deegaanku male xataa inay sheegto caddayn iyo daliil layada nafteedaba waa soo dhaweynaynaa mar waxaa la gaari doonaa mataqaanaa mar waxaa la gaari doonaa oo cod iyo qof baa la gaari doonaa dadka badanaa waxa weye cadaalad darraday ka wada sheeganayaan cadaalad darrada ay maaragtay lagu hayay dulmiga qof kastaba haddii mataqaanaa equal oo sinaan wax loogu qaybin lahaa laysma afnagaadeeyeen laysma caayeen qofna qof cugdad uma hayeen marka waxaa keenaya xoogaa mataqaanaa dhaqaale yaradaa keenaysaan u malaynayaa insha allah gaasas badan iyo dahab badan iyo markii loqdo maydee cadaaladdu cadaalad darradu waxayba ka timid dadka cadaalad darrada lagu sameynayo unbaa waxaan dalbaday oo u yeertay oo cadaalad darrada raba meesha ciidan new boliisa ka jira see hal qabiilo noqda waa midda koowaad yacni see qof deegaankiisa qabiilo kale intay u yimaadaan meesha nabad sugid iyo ka noqon karaan dadka meesha deganiy askar ma lahan yacni dhallinyaro askar noqon kara mala miya micnihi waxan waa wax mataqaana mar hore la sameeyey qofku markuu ka aamuso maamulka meesha laga dhisayo uu ka gaabsado uu dhowro waxaan ma rabno yacni ma garanayo dee waxaan haddana waxaa weeye barnaamij waxaa jira on elef baa dagaalantay on elef baa meesha tan imaanaysa oramadu xataa way dagaalantay dowladda way la etoobiyadii hore way la dagaalantay dee nin jabhad iyo qori wata miyaa meesha la keenay madaxweyne noqday doctor abiye oo muxuu ahay ka ahaa xubin ka ahaa muxuu ahay xisbiga talaad haya unbaa la keenay oromaa
oo ka fikra duwan xogaa somaan nin duurka ku jira oromaa miya la keenay may somaan yaani ONLF meel bay noo joogaysaa dagaalkay dagaalameen kulli ayagu bay isdilay wayna ku mahadsan yihiin ma fahmaysan waxa weeye dadkiina dhinaca ka raacaan de on markii ogaadeen iyo lagu dhahootay anuu adigoo hadda ciisa ama mintaqaana samaroona ama qabiil kale ama sheekhaala madyeelay saamicinii war meesha de qabiil unbaa dagaalamaya maxaa qoriga u tabad imaanaysa waxaan rajaynayaa waa cusub inuu bilowmay deegaankaasna insha allah meel karim lagu tartami doono khayraadkeena iyo waxaynan aan si fiican ula soo bixdo Itoobiyadana insha allah thank you very much saaxib qaale faanoola fara kama qodnay dhahan weli waxa weeye isku shaandeentii iyo waxa la wadaa mataqaana isu soo dhawaashadii waxa la wadaa mataqaana qof kastaba degmadiisa inuu mataqaana uu qof laga soo dooran doono laga keeni doono uqdada iyo dhibaatada inay meesha laga saari doono iyo qabiilka anaa badan iyo anaa haddaad badan tahay midda kalena waxa weeye dadkan dirta ma aragtay oo degan adduunkan soomaalida tan geeska africa ku beeran dad xoogaa qabyaaladu ku xun tahay weeye oo aan jeclayn inay wax sheegsheegtaan marka barnaamijka inaa wadaan baa la rabaa ilaa inta qof deegaan walba uu qabiilkiisa ka helayo muxuu ahaaye senatorka ama qofka mataqaanaa deegaanka xildhibaanka ka helayo haddii kale iska seexanaya dadkan way seexanayaan haddii kale waa in la baruujiyowaxaan dhihi lahaa jiilka afraad baan hadda maraynaa 2018ka 2020ga hadda kusii soconaa all fashionka hore dhan waan ka gudbeenaa dhalinyarada hadda soo kacday oo wax bartay oo shaqo la-aanta ah oo mataqaanaa isbeddelka ama waddanka ama wax kusoo kordhin lahaa ama dadkooda ama soomaaliya oo dhan ama ethoobiya meel kasta whareever qof fikrada leh oo maskax leh baa horta meesha adduunkan hadda wax kala wada ayaa la qaatay dadkaasna yaa la hor istaagan shirkan ayaa loo diidin mataqaanaa hebel anaa ka aqaana iyo jaranjare iyo intaan uga gudbaa hebel ugu tagi karaa qofku wuu arki karaa qofkii wuu u tagi karaa siyaabo kale oo badanoo la adeegsan karaa jiro haddii kale adigaa mucaarad iyo waxaad sii samaysanaysaa cuqdad iyo xumaan baad qofkii gelinaysaa qofka hadduu ku imaado kaga baado weji furan qalbi furan kusoo dhawaa wuxuu kaa doonaayo uu u baahan yahay ama fikraddiisii ama maskaxdiisana dhegayso soo dhawey baan leenahay laakiin ina hebel iyo ina adeer iyo ina kan taas way dhammaatay marka reer ama hebel ama ebel waxba kumana difaaci kartid waxna cadowgana ugama celin kartid waxna kuma noqon kartid aan leenahay marka insha allah soomaalida dhexdeeda in mataqaanaa dii qofku la diido hoggaankiisa iyo in la caytamo oo tusaale ogaadeen saan way ogaadeen saan way wax ku hagaagay ma lahan ogaadeen waa dad sharaf leh waa walaalaheen waa dad aan isdhalnay waa dad geedka afrikan ku wada beerannahay ma fahmaysaa may waxaan kuna dardaarqaybta afmeer oo london meelaha kasoo gasho ay kasoo hadli lahayd blogay hore ka siin lahayd aniga ma blogareya dad qofka hadduu caytamo hadduu hadlo hadduu qayliyo haddii waxa weeye feel free asaga qofkii waxaan rabaa waa sax wey fikriga ku taageersanaya qofku inuu dareemaa markuu ku daawanayo inuu xorriyad haysto si uu hadli karo micnihiwebsaajyo dad waxaa jira facebookyo waxaa jiro haddaa fikraddaada ama ka hadashid aad tiraa warnio adiga meeshan soo fadhiya waan ku necbanahay because you are ugly aa ku tiraa waa xunta waa fool xuntahay ama aqligaaga maskaxdaada noocane oo blog kugu qabanaa annaga horta ma dhahno ani waxaas horta ma dhaho qofka hadduu wii caayi karaa wax xumaanta anaa ku hadlaya hadduu arku wii qaban karaa marka freedomka ama mataqaanaa la sheegayo taasaa ka mid ah laakiin caaydii iyo afnigaadadii iyoqofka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 
galo adoo afrigaad doonayo yani walla yahuya yani hadii naftirkaaga waxa dadkan ay tamayo qabiilada iyo adiga hata ku caaya haddad blogreysid hata waxa ka fiican inaad deysid waxa laga yaaba waxa kan u tabanaya ayadatan inuu hadhow ii timaado inuu kula hadlo adaa wareedhe maxaad ku caytamaysa maxaad tirsanaysa dadkan qabiil weeye iska daa waxaad rabtid sheego yani aad bal hidaaya u noqotid baa fiican moogtahay barnaamijkaygu waa iska gaaban yahay qof soo qabsanaya hadduu jiro fikraddiisii maxaa layga tagay ama uu arki lahaa ama lama soo qabanin hadda 2 minute 1 minute baan ku siinayaa soo qabso wixii fikraddaada insha allah yaa la mogaanin barnaamij kalaan soo bandhigi doona xadda ilaahay hadduu ka raali noqdo gobollada adduunka adduunka dacladiisa daafiisa meel meesha joogtaan siyaasiyiintu macnaha etoobiya kusugan anagoo ka qaada dhigi doonno oo kala shaadhnayn doono qof kasta waxqabadkiisa iyo muuqaalkiisa aan ka hadli doono aan meesha soo dhigi doono dulmiga dhibaatooyinka dadka loo geysta ayagana aan ka hadli doono insha allah taasna waxa weeye waraaqo aruuris baan ku jirnaa fikradaan isku soo ilaah mu walaalkay midkaan ila dhasha ha ahaado ama qof kale ha ahaado waxa weeye mataqaanaa haddii mataqaanaa aniga waxba ii qabanaynin ama dadka kale soomaalida waxba u qabanaynin
إن أنا كنت هاجر ولاتيني ولا أما متقنا تاس ما صعونس إن شاء الله تاس برونش كحد نصوتنا أوكي سلام يا سلام نسوق بنا يا صاحب قال الكاميرا ذكوا بفره يسوق بنا وادي صغرتي برامج كنا نوشي شرقية أوكي سعيد علي سعيد عندنا كوما فرنا تقار وما فرنا برامج كا وما فرنا كاميرا تقار مرك برامج كويس كجبا جبا مرة بعد أنت كنا عذان نخص النقطة كاميرا نقار كني دي فرنان واس كبا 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 برامج كا اوكي سواق با انتشار صاحب غالي انتشار وان خوصوا مغنى هاي isoo qabaal leh decline waa siinaysa okay waa kaasi soconaya sami adigana kamerada kuugu furro thank you barnaamijku waa gabagabo mar labaad baan hadana uu soo noqday saaxiibkii qaali aan siinayaa waqtigiisa okay saaxiib aan kuu soo maqnaayo qabso وكاسي سعنا يا صاحب ديغو سو او كوغو سو ماقن ياهي قدكا كا اسلو ابا لغا يابا With PPG paint, you can make walls do amazing things. From inspiring a new chapter. Okay, adi mar labaad kaamiradana kuuma furro. Okay. gul somali galbeed aad baan kugu taageersanahay dir fifta aad baan kugu taageersanahay awiye fifa aad baan kugu taageersanahay ogaadeen onali fifa aad baan kugu taageersanahay qof kasta fikradiisa aad baan u taageerayaa soo qaba okay aadna ku soo qabanaya saaxib qaali kamerada kuma furno great Okay. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Soo dhawaaw saaxib qaali, soo dhawaaw barnaamijku iska gabagabo waan iska soo afjareyna maxaad meesha fikradaada ka dhiiban lahayd? Wallahi waan soo dhawaynaa barnaamijkaaga sidaad fiican barnaamij waa la siin sidaad dadka fikradda u soo dhawaynaysid. muddada Soomaaliyeed oo dhan fikrado soo dhaweynaysid wallahi waan ku taagsanahay barnaamijka marka hore sax marka dambana aniga horta waxaan jeclahay Soomaalinimo anyway Soomaalima adduunka la jaanqaada oo adduunkaas la dhiirgareynaysa adduunka kale
wasaad noo qabiin marka adduunka waxaa la tami kartaa adoo midaysan innagoo markaa midaysan oo mid kastaba dhinaciisa oo soomaalinimada ka difaacaya ma garata si fiican sax hadday iminka markaa kasoo qaaday sidaad gobolka aad ka hadlaysid ee soomaali galbeed ee soomaalida kala isfaagayaan oo dayon isma dhahaan qabiil iyo waxba isma dhahaan marka waxay dhahaan oromiya oromo bes iyagoo kaa badan oo kaa qabiilo badan laakiin isma odhanayaan oo bicause waxay u raadinayaan magac oroni wax ku raadinay marka annaguna magac soomaaliyeed inaga wax ku raadinay maxaa noo intaad yeelan kartaa laakiin intaadhaysid onalef iyo qabiilkaas iyo ogaadin iyo deri iyo balaay war waxaa walaalo dadkani weligood marba dahayn waa laba oday oo kale laba inamood kale dhalay weyn ma garad si fiican marka aniga waxaan dhihi lahaa hortaba inaan etoobiya ka inaanla tartanaan laga rabaa marka saan ula tartami lahayn in annagoo mireysan la tartanaan laga rabaa laakiin hadduu qolba dhinac ka caymado adho adigoo baa lagaa badini sax marka koox ba imika marka la ciyaaraya isaga soo qaad kubadda kooxdu wadajir bay ku ciyaartaa ma garad laacibo kligiifican aloo sameeyaa mataqaana qof hadduu ka jabo ama qof mataqaanaa qalad sameeyo marka kubadda marka la dheelayo nin kalaata looma xil saaro ninka un adigu maanta kubadda hogaamiyo adigu waxa laga raba lama dhaho waxaa la dhahaa waxaad samaynaysiin si commona si wada jira yaad kubadda u dheelaysiin ninbana midkii fursadda haysa fursadda hala siiyo marka soomaaliya waxaan dhihi laha ninkii fursadda maanta looga laleeyay ninkaa wax qaban kara in looga hadho oo soomaali loo dhibo xilka adoo fiiriya wuxuu qaban kara haddii uu waxba qaban karina warde waxma qaban kartide bal ka kale aan tijaabina marka kii ku roon saas loo badisho aduuna qabiil u eegin sax marka laakiin haddii aad dahdid kanba inaad arka inaad arka haddii waxba garanin maxaa oo ka kale wax ku qaban kari lahaa marka inaad ernimo wax u weyda maya maaha si fiican kii wax kuusoo qaba adigu wax kuusoo dhicin kara inaad ka raacdi weyn inaad arka walaalka ha noqdaba walaalka hadduu waxba qaban karin oo qoolu lahayn waxa qof kale oo walaalka hadduu waxba kuu qaban karaynin ama mataqaanaa ama soomaali ama adiga waxba kuu qaban karaynin laakiin qofka kale wax kuu qaban kara waa inaad meesha keensatid aad la jaanqaatid siyaasadiisa inaad taageertid haa qofkii wax qaban kara dee leedahay waxbay qaban karaa inaad tiraadidiin adoo og walaalkeed waxba qarin walaalkay meesha ha joogoon magacoon ha ugu joogo waxaas aanu ma taageersani taas midakoowaad sax haa marka dadna nin aqoon leh iyo waxaa loo baahan yahay nin wax la dila garan karo od ogtahay ila dadku waan kala ognaa da soomaalina ninki waxa qaban kara nin kale annaga cadaalad iyo qabiil bandhaas ka tirnaaye waan ognahay ninki wax qaban kara iyo ninki waa lala socda qofka shaksiya baad u ogtahay marka ku eeg hadduu wax garan waaye ina ka bedil oo dhe war waxma qaban kartide wadankan xugu timekiisa sii kan kale kasaa wadamadan aan joogno ee gaaladani iyaga xitaa way soo doortaan oo district iyo waxaa isku doordoortaan degmo iyo gobol gobolka iyo degmo dad baa ka socda oo dowladdaa weyn u jooga marka ka soo qaad iminka soomaalinima hadii iminka federaalka la fiiriyo soo federaalka waxba kamanihin annagaadbicause annagaa isku masquusan halkay gobollada kalena ay federaalka ku tartamayaan ayaa annaguna xilkiina ku tartamaynaa markaas maasha allah sax waa inaan markaa dhahnaa war xilkan teena xaggan aan isku deyno oo anagu teena xilkaas maamulo aan ula tartanaa sida qoladaa kale u yaacayaan oo qolooyinka qoomidaha kale etoobiyada xilka federaalka u tartamaya marka annaguna inaan yeelanaa vision dheer oo waa inaan federaalka anagu wax ka qaybtano xaggiisa ka hela marka inaan ma ahayn kursigii iyo tii hooseba inaan soo dhaafna nin gurigeeni ma soo dhaafina marka anigu waxaan dhihi lahaa soomaaliya marka anoo soo gaabinaya hadalkayga oo meesha soo gunaanada iyo barnaamijka soomaaliya waxaan dhiibinaa warni oo gurigeena iyo dalkeena sidii wax naga dhaqa fiicanna ma lihin adduunka soomaaliya waa gu dhaqa rooneed oo weligaa ismaamulija dowlada ay jirin marka annagoo marki hore masdaanmo jirna hadda maxaan isku maamuli kari waayna oon isku haysana weligeen bas maqli jirno oda yaray iyo wadaad yaroo xaafadda iyo aduu qabiil ka tirsan oo na hogaamin jiray hadalkiisa maqli jirnay maanta maxaa dib inooga rab dadkii naga reebay dadkii kale ee waaga ka sarayn inooga sarreeyaan ay isku maqlaan siyaasada isku socdaan taasina waa inaad sidii waagi hore aan ku maqlay taariikhda oda yar baa ugaasi iyo waxba ku tilinayay ugaasadaaba la maqlayay lala dhegeysanayay odayaal baa jiray odayaashaa waan guddoomin jiray dhalinyartao dhan wixii odagaasha od ka waaweyn aan fikradoodii qaadan jireen iyaguna dhalinyartay dhegeysan jireen marka inaad saala isku dhegeysto oo nin waliba fikraddiisa laga dhegeysto aan u jeclaan lahaa marka kadibna saa loo wada jir loo wada socdo inaanan
lakala bixisay imi kada koox oo imi koox si mideysan oo Soomaali mideysan marka waan Soomaalida kale walaalayn waxu qaban karaa on saano laga baqi kara laakiin hadii anaga aan isku dhex dirayo maanta qof markuu ku soo diro kan kale kugu dhex dirayo wallahi aad bay waxu maanaya anigu mid kale ani Soomaalimo wax dhaama waan wax dhex dhaanto male marka dadka kale ay waxan ka waadinaya dadka social media ee qabiil ka sheegaya war hadda qabiil wax qaban maayo hadda waxa qabanaya aqoon iyo nin waxa kee waxay qaban kara adoo qabiil ba fiirin marka waxaan dhihi lahaa ninkii la fiiriyo islaansla fiirina dadka iminka madaxweynaha cusub waa soo dhaweynaya waa inaan ku fiirinaa waqti la siiya inaan waxba qabiilkiisii iyo balaayadiis waxba kama gelin shaksinimadiisii iyo waxgaradkiisii aqoontiisa inaan u fiirinaa kadib hadduu wax qaban waayena aan la xisaabtana oo inaan warani oo sidaa maayna sidan wax u qabo hadduu wax u qaban waayena waniyada waxba sidan waxaan kugu dhiibnay sidii waxaan u rabnay waxba u qaban wayday bal dadka day jaansiga sii dadka kale maasha allah saaxib qaali aad baan kuu soo dhaweynayaa fikradaha saliimka oo mataqaanaa ee maasha allah bulshada iyo mataqaanaa nala wadaagtay thank you very much aad baan kaaga mahad celinaynaa aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa insha allah dadka kalena fikradoodana iyagana dhegaysanaya aad baan kaaga mahad celinaynaa thank you very much baan ku leeyahay saaxib qaali walaa thank you adiguna ku salaamayaad maasan tahay barnaamijkan waxaan ku dhihilaa ku sii wad walaalkayow marka waxaan ku dhihilaa barnaamijkan ku soco dadkaas aa wacyigelinaysid waan kaaga mahadnaqayaa bulshada nin kasta wixii sida u hadlaba u hadlay laakiin kii si khadin u hadlayana waa saa maayna sidan haddaan balan samayna maxaa ka roon oo isku tanaasulno bal hadday sidan tahay maayna sidan haddaan samayn lahayn maxaa dhici lahaa marka inaad isu tanaasul soomaalidii laga dhex waraan u jeclaalaa marka waana ku salaamaya barnaamijkaad igu soo qaabishay kaaga mahad celinaya walaalkaybaan ku leeyahay dadka kale ayagana fikradooda siinaya fikradaha saliimka sidaa noola qaybsatay aad iyo aad baad kaaga mahad celinayna waqti waa iska gabagabay aan iska soo afjari doona thank you very much baan ku leeyay saaxib qaali barnaamijku waa noo gabagabo marka insha allah kulligiina qalbi furan wejin furan kusoo dhawaada adduunka dacladiisii daafiisa meel alla meesha joog kale oo fikrad ama waqti ahayo fikradiisna uu kasoo dhiiban karaa anigoo waqtigaygaan la sheer garanaya la wadaagaya aan siinayo insha allah soo dhawaada okay aad iyo aad baan adigana ku soo dhaweynayaa aad iyo aad gabagaba barnaamijka thank you aad baan idiin soo dhaweynanaa barnaamijka kale aan ogaanina xataa aan soo wadna insha allah dad noogu xasuuman yihiin barnaamijka social media qaybta facebook insha allah aniga youtubena malihi youtubena long time aan samaystay waan iska xiray marka aniga codkaygii fikradaydii maaragtay bulshada soomaalida aan la wadaagayo inta adduunka oo dhan oo fikradaha fiican leh baan rabaa inaan mataqaana uga faa'iideeyo ayagana nooga faa'iideeyaan marka insha allah isku doobna in waxqabad iyo mataqaanaa qofka qaldan aan iska qabanno qofka saxna saaxiibtiisaan ku taageerno ayaan marka insha allah aan waqtigayga aan idiin gelinahayaa idinkana waqtigiina noo gelinaysaan sidaas iyo macsalaamo sidii next trip aad leeyahay oniyo awada haraad qabaa